sicir barar ballaadhan ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn looga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo noocyada kala duwan ee raashinka, khudradda iyo sidoo kale shidaalka gudaha magaalada Burc ee xarunta gobolka Togdheer. Qiimaha la kala siisanaya maciishada ayaa halkii ugu sarreysay gaadhay kadib markii, sida la sheegay, uu khilaaf ballaadhan soo kala dhex galay wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland iyo sidoo kale ganacsatada soo dejisa noocyada kala duwan ee raashinka iyo khudradda. Khilaafkaasoo sababay inuu kor u kac ballaadhani ku yimaado qiimaha maciishada. Qaar ka mid ah ganacsatada iibiya raashinka iyo noocyada kala duwan ee khudradda iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Burc ee xarunta gobolka Togdheer oo telefishinka caalamiga ah ee Sahan la hadlay ayaa ka warbixiyey saameynta uu ku yeeshay kor u kaca ku yimi qiimihii maciishada, waxaana ay walaac ka muujiyeen haddii uu sii socdo sicir bararkan xadhkaha goostay sida uu xaalku noqon doono. Haddii aan ka warbixino qiimo kororka raashinka ku yimi bilihii ugu dambeeyey, runtii waxay ku yimid qiimo kororkii ugu ballaadnaa, kaasoo uu sababay in shirkadaha ganacsi oo raashinka kiciyey runtii sonkorta oo kale waxay maraysay $60 qiimihii afrijka caadiga, haddana waxay maraysaa $100. Runtii waxaa ku kordhay calaakiis $6 oo kale ayaa ku kordhay. Runtii dadka danyartaana aad bay ugu cabanayaan. Runtii bariiska oo kale $23, hadda wuxuu maraya $4 ilaa $5 maraya. Taqiid oo kale $21 bay hadda waxay maraysaa $26 iyo sayid. Saliid oo kale kartoonka 3 liitar ay waxa uu marayay $16 $17, haddana waxaa maraya $18. Marka runtii waxaad arki kartaa in laba laab in ku dhow inuu qiimo koror uu ku yimi, taasina ay cabasho badan ka ballaadhiyeen bulshadii iyo dadkii danyartaa ee runtii raashinkan ka iibinayay, taasoo cabasho badan dadkii danyartaa ay marayaan hadda inay waxba iibsan kari waayaan. Baastadii oo kale kartoonka $7 hadda wax maraya $8 iyo badh. Caanihii sidoo kale item kastoo sare loo qaaday runtii qiimo koror baa ku yimi, taasoo dee ka imanayso xagga sare shirkadaha ganacsiga waddanka raashinka soo dejiya. Marka runtii xukuumadda Jubbaland Soomaaliland waxa ugu baaqana in arrimaha ganacsiga runtii wax laga eego oo aad loo eego dad danyarta, shay ka soo kordha wuxuu ku kordhayaa un dadkii ganacsanaya qoto daruuri ahaa ee wax laga yiminayay. Qoladiina saxafadda aad baan salaamayaa. Bagaanu u baahnay in nala wareysto oo nala xoogal wareysto ganacsiga halku maraayo maanta iyo waxa ku sugan yihiin dadku. Anagunbay hadii gore markaan nahay ganacsatadii tafaariiqda yiminaysay anagunba culays kana saaranay inaan idinka kiciyo alaabta, laakiin waxaad ogaataa inay tahay ganacsada naga waaweyn jirto oo soo dejisa alaabta, kuwaasoo preska ay nagu sameeyaan annaga nagu qaalgareeyaan mar kasta uu ka sii bato maalin bay taagan yahay. Maalinka 3 bilood ugu dambeeyey saliidaha iyo raashinka waxa aad u kacay, kuwaas ahaay dadkuna waa dad iska danyara. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad u qaalgaroobay markee 100% kordhay saliidoo kale, baastooyinka, sonkorta, daqiiqda, bariiska, dhammaan waxaasoo dhani waxay noqdeen wax aad u kordhay oo sicirkoodii waxa ku kordhay calaa $5. Waxaanu ugu sheegaynaa dowladayada barakaysan iyo waddankayaga aad iyo aad maatadii ku noolayd magaalada gobolka Togdheer oo ka cabanaysa sicir bararka raashinka, raashinkii oo kacay oo dowladayada iyo ganacsatadayadu isu kacaya kaashadee, waxaanu leenahay dad masaakiina oo ganacsada oo masaakiina baanu nahay. Aad iyo aad raashinka qiimihiisa ha nalooga dhimo, hoosna ha loo eego, shidaalka ha la qiyaaso. Wax kasta oo qudradda naloogu keeni jiray shidaalka ayaa koosgareeyey. Saxaarada 30 kun oo shilin iyo 60 kun oo shilin baan lalaga qaaday, wala 60 kun oo shilin baynu ahaan jirtay, maantana 100 bay nagu maraystay. Aad iyo aad dowladdu iyadoo u mahadsan dadkeeda iyo dalkeedaba hoos ha u eegto. Waxaa jira sixir barar aad tuufaasa oo shidaalkiya markii hore 10 litir 8 iyo 40 kun iyo nagala siin jiray, iminka laakiinse subaxdii kastaba 5 kun iyo 3 kun oo midhan baa ku kordhaysa. Markaa waxa weeye 73 buu saaka nagu maraya. Suuqiina waa iska yara xun yahay. Wixii kaa soo geliyay magaalada iyo shidaalkii ayaa kala batay. Horta halkan waxaan aad iyo aad uga cabanaa shidaalkii nagu qaalgarowey, litirkii 50 kun laga siin jiray ayaa 7 kun maraya. Marka aad iyo aad baan uga cabanaa shidaalka in aad nalaga jabiyo shidaalku nagu qaalgarowey. Hadhow marka anagu kicno 2 kun ba horta imika qaadna, laakiin haddaan 3 kun ka dhigno dadayaduna qabsana saa dadkana la raaci maayo. Shidaalkiina 7 kun mooyaan cid wax ka yar naga sii maayo. Haddii 500 kaali manta waxa lagu horay hore kusoo darsanayo. Saan TV aad baan u salaamayaa, waayo waxaa gudbinaysaan dareenka bulshada, gudbinaysaan shacabka waxa ay baahidooda gudbinaysaan. Waxaan leenahay shidaalkii uu qaalgaroobay
اما قارعنا وطوح على قاعد تدوات ما لقى تمكن لتر تاني جوا بقول يا فرت اللي أنا وياه أول هو هانشري بقول بوا هانشري مركو بطو وعشرة الشغل عام بدو بشرته وصير قراص جوا حوله راي هذا هذا الشغل هذا قرنين ده بده يحلكه بنه وين الشغل هذا قرطها وحويان إنا بدنا مك قراص ساكن تروشة يلحقوا له كمال حاج عبد الرحمن وركا تلفيش كعالم جاي سهن بقال هذا برعاه هذا oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland